رحمة الله وبركاته دمانتين وان دن سلامي أفر ونكسن حفلت دن يو فرحات دن أنسوكو نميت ومدح وينهينا يو حزبيجي يو دولة ديغان كي أردن أيان أدرينا إن أنكو فرحسن هاي نام دورشدي قيمة هبدنيت إلو دبالدغي سند كي دوا إن لغو دورتي مدح وينهينا عبد محمود عمر يو دولة دا أردن ما شاء الله ما شاء الله وحان هلكان ugu mahad celinayna doorashadani ma aheyn mid iska timid shaqay ku timid ma garatay ana maxay ku timid horumar oo laga soo fakiray waxay ka timid waxyaalo badan oo hadda aniga aan macnaha aan ka hadli karin oo emotional iyo wax walba leh waana ku soo dadaalnay waana ku soo dadaasheen waana ku guuleysatay shanta sano dambe ee soo socota waxaan rajaynaynaa oo aan sugeynaa in waxbarashada caafimaadka biyaha beeraha horumarka dumarka wax walbo ayaan ka sii fiicnaan doonaa insha Allah shanta hore ee soo dhaafnay shanta kale soo socoto marka madaxweynaheena looma dooranin just jacayl asaga kaliya loo qabo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo wanaagiisa ayaan ku dooranay iyo sida uu umada Ilaahay ee hoostiisa joogta ugu naxariisto naxariista aad samaysay iyo horumarka aad samaysay waa mid adiga aad ku guul salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaca ASIO ururka ASIO waxaan leenahay madaxweynaha oo maanta xafladan aan isugu nimidnay afurka waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo xisbigiisa dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Cabdirashiid Isaaq gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdirashiid Isaaq madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar waxaan aan leeyahay waxaan hambalyo waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweynaynaa doorashada mar labaad ka aan ku dooranay shacabkaaga dal iyo dibad bay ku doorteen gobolkana soo dhaweyntii iyo maxaydi madaxweyne mar labaad ku soo noqday aan halkan kugu soo sagootinay ayaan weli hambalyo iyo farxad aan kugu haynaa waan ku soo dhaweynaynaa hadana jahliyada ururka Soomaalida Itoobiya mar labaad iyo mar saddexaadna ku soo noqo madaxweyne aad ayaan ku salaamaynaa dhammaan xisbigaaga iyo ururka xisbiga talada hay'adda shacabka Soomaalida Itoobiya hambalyo